soo dhawaada warka galabnimo ee calan sida mid iyo fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe share gambeelka furud daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaadaha qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog madaxweynayaashii hore iyo hoggaanka muddulood oo kulan xasaasi ah yeeshay isla markaasina doonaya in shirka muddulood lagu qabto magaalada muqdisho xilifi la soomaaliya ay cabsi xooggan ka qabto madaxweynayaashii hore ee dalka mudane xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed ayaa xalay kulan gaar ah ay la qaatay hoggaanka dhaqanka beesha muddulood kaas oo laga hadlay ama loogu hadlay arrimo xasaasi ah ee dalka iyo shirka soo socda kulanka oo ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan cabduqaadir cosoble iyadoo ay dhanka dhaqanka goobjoog ahaayeen imaamka guud ee maxamed yuusuf iyo ugaaska guud ee muddulood cali ugaas intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii uu qabsoomi lahaa shirka beesha muddulood oo uu qorshihiisu yahay in la qabto 13 bishan juulaay ayna ku jirna 2020 islamarkaasina filla soomaaliya ay doonayso inay lugaha u jarto madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa hoggaanka dhaqanka kala hadlay sidii ay shirweynahaasi u noqon lahaa mid mirad dhal ahi oo ay ka soo baxaan natiijo waxtar u leh aayaha beesha iyo deganaashaha magaalada muqdisho ee caasimadda ee dalka soomaaliya sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee dalka gaar ahaan doorashooyinka qaranka ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadka 2020 iyo bilowga sanadka dambe ee 2021 imaam maxamed yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa xusay inay ku howlan yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka wuxuuna u mahad celiyey xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shiriif sheikh axmed oo qayb ka qaadanaya qabsoomidda shirkaasi oo uu horay dib u dhac ugu yimid islamarkaasina aysan raalli ka ahayn filla soomaaliya iskuna dayayso in qaab kasta shirkaasi uu ku baaqan karo si kastaba ha ahaatee shirweynaha muddulood ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan golaha shacabka soomaaliya uu meel mariyey xeerka madalaada gobolka banaadir oo ay muddo tabasho muujinaysay beesha kaas oo ugu dambeyntii 13 kursi ku yeelan doonta golaha aqalka sare si kastaba ahaatee muddulood ayaa si weyn usoo dhaweysay islamarkaasina shirkani ayaa waxa uu noqon doonaa shirarkii horay loogu hanjabay dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina iminka waxaa kasoo qaybgeli doona xasan sheikh maxamuud sheikh shariif sheikh axmed iyo muddulood inteeda badan qaarka aan dowladda daabacsan oo laga yaabay salaad iyo cali maxamed geedi inay kasoo qaybgali doonin maadaama ay dowladda aada u taabacsan yihiin si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa filla soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed isha u taagayaan wixii kasoo baxana dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale top news ganacsatada jaadka kenya oo khasaaro kasoo gaaray tallaabo ay qaaday dowladda federaalk soomaaliya cabaadka ka baxaya ganacsatada qaadka ama jaadka ee dalka kenya ayaa sheegay inay khasaareen kumanaan dollar kadib markii ay sida ay sheegeen diyaarad sidaqaad oo dhan 13.5 oo uu socotay magaalada hargeysa ee somalilan hawada laga soo celiyey nayaam beena oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada jaadka ee dalkaasi kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee kenya ayaa sheegay in diyaaradaasi siday jaadka hawada laga soo celiyey maalintii sabtida inkastoo uu sheegay in markii hore loo ogolaaday in ay jaadka halkaasi geyso falkaani ayay ganacsatada sheegeen in ay ka caroodeen wuxuuna intaasi raaciyey in lacag dhan $80,000 ay ku khasaareysay haddii aanan jaadka lagu geynin xilligii loogu talagalay ama $80,000 ay khasaarayaan jaadkaas qiimihiisu wuxuu ahaa $30,000 $25,000 waxay noqonaysaa gaadiidkii lagu qaadayo oo aan dib loo soo celin karin wuxuuna ogolaansho ka helnay ayuu yidhi hay-adda dowladda rayidka ee somalilan wax walbana sidii la rabay ayay ku socdeen ilaa markii dambe diyaaradda ay gashay hawada soomaaliya duuliyihii diyaaradda lagu yiri waxaad sidaa shixnad sharci darro ahay ee dib u laabo ayuu yidhi munjuri oo la hadlay wargeyska standard ee dalkaasi kenya jaadkii saarnaa diyaaradda lasoo celiyey ayay sheegeen in haatan uu dhooban yahay garoonka diyaaradaha ee jomo kenyatta ee magaalada nairobi caasimadda dalkaasi waxayna dalbadeen inay ogaadaan sababta loo soo celiyey diyaaradda ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in ay helitaanka suuqa jaadka ee somalilan ay ahayd arrin ay ku farxeen markii hore culays weynna ay ka qaaday maadaama ay suuq la-aanta ku dhacday jaadka tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurka caabuqa 19 waxaan isku dayeynay in dib loo furo xadka aynu la wadaagno soomaaliya si loo fududeeyo ganacsiga balse waxay u muuqataa in aysan waxba kala soconin ayuu yidhi ayuu sii raaciyey hadalkiisa hargeysa oo inta badan jaadka uu uga imaan jiray dalkaasi etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in qaad la-aan ay ka jirto kadib markii ay rabshado ka dhaceen deegaanka oromada oo halkaasi laga keeni jiray ganacsatada uu saameeyey arrintaasi ayaa ah deegaanada karama athiru iyo kanjo ee dalkaasi kenya kuwaasi oo jaad
tayadiisu sarreyso u dhoofin jiray Soomaaliya ka hor xanuunka caabuqa 19 waxa iibinta jaadka bil walba ka heli jirnay ayuu yiri $30,000 waxaana mushaar siin jirnay ayuu yiri shaqaale dhan 50 qof balse qaar badan oo ka mid ahi waa shaqo la'aan kuwaasi oo qaar ka mid ahina hadda ay aniga igu tiirsan yihiin nolosha way nagu adag tahay hadda ayuu yiri likhoro oo ka mid ahaa ganacsatada qaadka oo la hadlayay wargeyska nation ee dalkaasi kasoo baxa kenya warbaahinta dalka kenya ayaa kusoo warrantay in dowladda federaalka soomaaliya ay hawada soomaaliya ka celisay diyaarad si dayqaadka si loo yareeyo faafidda fayruska caabuqa 19 maamulka hawada ayaa ka mid ahaa waxyaabihii dhowaan jabuuti ay uga wada hadleen dowladda federaalka soomaaliya somalilan inkastoo aanan la garanaynin waxyaabaha lagu heshiiyey cabashada ganacsatada jaadka ee dalkaasi kenya ayaa kusoo aaday xilli dhowaan magaalada hargeysa ay tageen wafdi ka socday dowladda kenya iyo ganacsato uu hogaaminayo xildhibaan junet maxamed qarax xooggan oo lala eegtay askar ka tirsan ciidamada amisom isla markaasina khasaaro xooggan oo kala duwanayaa soo lasoo sheegaya dowladka magaalada muqdisho warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa amisom saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay dowleedka magaalada muqdisho kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac isla markaasina wararka qaar ay sheegayaan qaraxaasinoo aad u xooggana ay al-shabaab sheegatay wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino ciidamadaasi lala eegtay xilli ay marayeen deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose isla markaasina uuradooda laga arkayay deegaanada ku dhidhow qaraxa ayaa la sheegayaa inuu qabsaday mid ka mid ahi gaadiidka kolonyada ahi oo ay wateen ciidamada sida ay sheegeen dad goobjoogayaal isla markaasina gaarigii gebi ahaantiisba qaraxaas u burburiyey dhinaca kale ururka al-shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi ayaa shaaciyey inay ku dishay ugu yaraan ilaa 4 askari oo ka tirsan ciidamada amisom ee ilaaliya soomaaliya dowladda soomaaliya sidoo kalena ay ku dhaawacday tiro kale sida ay ku baahiyeen baraha bulshada internetka ama websaydyada dhaawacsan ururka al-shabaab weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay taliska ciidamada midowda afrika ee amisom oo ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha kasoo gaaray ee rasmiga ah walow inta badan ay qariyaan aysan faahfaahin inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ayaa weeraro dhabagal ahi kala kulma al-shabaab xilliyada ay isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya isla markaasina khasaaro xooggan halkaasi soo gaarsiiya ma aha markii ugu horreysay ee ururka amisom ee markasta lagu qarxiyo waddadaasi ama ceelasha biyaha markasta ay halkaasi soo maraan ayaa miinooyinka waaweyn ee dhulka lagu aasa lagu qarxiyaa sidoo kale ururka al-shabaab ayaa iyagana meelahaas qaarkood lagu beegsadaa intuu dhexaysa balcad iyo magaalada muqdisho wixii wara kusoo kordho khasaarahaasi haddii ay soo faafiyaan maamulka amisom dib ka daawacan sida miidiya dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya oo si kulul uga hadlay arrinta taiwan iyo shiinaha isla markaasina taiwan markii ay somalilan imaatay dowladda soomaaliya ayaa ku celisay inay ka go'an tahay dhowrista madax bannaanida midnimada iyo sharafta dhuleed ee shiinaha xilli taiwan ay ka tirsan tahay shiinaha ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay maamulka somalilan ay ka tirsan soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cawd oo qadka online-ka ahi uga qayb galay shirka madasha iskaashiga shiinaha iyo carabta ayaa sheegay in soomaaliya ay shiinaha ay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo qoto dheer kaasi oo ku salaysan xushmad iyo wada faa'iidaysi labada dhinac ahi taariikhda casriga ahi soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee bariga afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeeshay shiinaha waxaana xaqiijinaynaa inaan xushmayno midnimada qaran madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee dal dhulweynaha shiinaha ayuu yiri master cawd wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in soomaaliya ay aqoonsan tahay in taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha shiinaha islamarkaasina ay mid yihiin waxaana xaqiijinaynaa in taiwan ay si aan la diidi karin ay uga mid tahay dhulweynaha shiinaha waxaana naga go'an ilaalinta mabda'a ah hal shiina annaga oo diideyna madax bannaanida doonka ee taiwan nooc kasta oo ay ku timaado iyo inay xiriir rasmi ah la yeelato dhinac kasta ayuu yiri master cawd hadalkaasi ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee shiinaha li jian uu shalay shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda beijing ee ku sheegay in shiinaha ay si xooggan uga soo horjeedo saamaynta hay-adaha rasmi ah ama nooc kasta oo ay isweydaarsi rasmi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta taiwan iyo somalilan isla markaasina si xooggan ay ugu soo jeedaan saho ayaa sidoo kale fariin ammaan ahi usoo jeediyay tallaabadii ay qaaday dowladda soomaaliya ee ay ku diiday ficiladii somalilan iyo taiwan waxaan ogaanay oo aan ku qanacsanahay in dowladda soomaaliya ay dib u xaqiijisay
uhogaansantay mabda'a midnimada Shiinaha ayna ku dhaleecaysay Taiwan inay carqaladeyso madaxbannaanina sharafta iyo qadarinta Soomaaliya adduunka. Waxaa jira hal Shiina, Taiwanna waa qayb aan laga doodi karin oo ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Mabda' hal Shiina waa mid si caalami ah ay u aqoonsan yihiin xiriirada iyo is-afgarashada caalamiga ah, ayuu yiri Saho Lijian oo ah afhayeenka Beijing. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dacwadda wariya Gurbiye oo mar la xiray isla markaasina caro ka dhalatay kadibna lasoo deeyey, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dacwadda loo haysto wariya Cabdicasiis Gurbiye oo kadib markii lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Qareenka u doodaya wariya Daahir Carab ayaa sheegay in ay sameeyeen is-hortaag sharci ku saabsan dacwadda loo haysto wariya Gurbiye kadib markii ay caddeeyeen in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in ay sugayaan go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saari doonto in ay halkaasi ku soo dhammaato dacwadda wariyaha iyo in ay sii wadi karaan. 14-kii bishii Abriil, Cabdicasiis waxaa loogu yeeray saldhigga degmada Hodan waxaana la xiray 4 maalmood kadib markii uu dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, qaabka ay ula tacaashay cudurka caabuqa 19 warbixin oo ku soo daabacay bartiisa gaarka ee Facebook. Cabdicasiis ayaa maalmo kadib damiin lagu sii deeyay, laakiin waxay uga digeen inuu sii wado faallo kasta oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay caabuqa 19. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay Cabdicasiis iyadoo lagu soo oogay dacwado ah aflagaado, maamul hay-adaha siyaasadeed, maamul ama garsoor, iyo daabacaad warar been ahi ayaa la yiri.